wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay kulan howleed lagu gorfeynayo qorshayaasha ku talagalka ee waaxaha wasaaradda oo la doonayo in wax kasta ay soo bandhigto qorshaheeda 2022-ka kaas oo waafaqsan qorshaha oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka kulankan oo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire wasiirku xigeenka wasaaradda Marwahooda Jaamac Cilmi agaasimaha guud ee wasaaradda maxamed abdi gurxan iyo agaasima waaxidiyada kala duwan ee wasaaradda ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed abdi gurxan ayaa ka hadlay doorka qorshayaasha horumarineed ee maaliyadda iyo doorka wasaaraddu ku leedahay qorshaha qaranka qorshahaas inta badan amba sida caadiga iyo siyaasadda iyo dhaqanka inoo ah waxaynu saldhig uga dhignaa qorshaha guud ee wasaaraddu ay dejisay 2019-kii ee qorshaha muddada dhexe ama strategic planka 5 sano ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ka soo bilaabmay 2019-kii ilaa 2023-ka istaraatiijiyada ay wasaaraddu waqti badan ay gelisay isla markaana xambaarsanayd halbeegyo waaweyn oo ka turjumaya horumarinta dhaqaalaha maaliyadda iyo guud ahaan doorka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku leedahay qorshaha horumarinta qaranka ee National Development Plan-ka. Dhinaca kale, wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Marwahooda Jaamac Cilmi ayaa iyaduna ka hadashay kulankan waxaanay bogaadishay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa muuqatay inaad dhammaan diyaar u tihiin qorshaha sanadkan 2022-ka. Waxaan dareemi karaa markaan waxyaha la sheekaysto ama qof shaqsiyaad ka socda agaasimayaasha say ugu sheekeeyaan isbeddelka wasaaradda ku yimi uu isbeddelkaana uu hormood ka yahay wasiir Sacad oo ay sheegaan qorshayaasha imika noo degsan iyo qorshayaasha waagii hore wasaaradda u degsanaan jiray inay aad u kala duwan yihiin. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna dhankiisa ka waramay muhiimadda kulankan oo kale u leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba. Marka qorshuhu waa qayb ka mid a maamulka, haddaan qorshe jirin maamul xumo ayaa jirta, higsadna lama gaaro qorshe la'aan. Marka innagu saaka waxaan isugu nimi sidii aynu xilkaynu ahayno qaranka u qorsheyn lahayn, xilkaasoo inta ugu muhiimsan saddex qaybood ay runtii tahay. Qaybi waxa weeye waa qorshaha maaliyadda ama miisaaniyadda waxaanu naqaano, qaybina waxa weeye ururinta dakhliga, qaybina waxa weeye kontroolka amba ku dabagalka wixii la kharash gareynayo. Waaxyahoo dhan shaqadoodu intaasun bay ku soo urureysaa oo halkaas ugu biyo shubanaysaa waa intaas amba human resource ha ahaado amba IT ha ahaado amba public relations ha ahaado danaba ha ahaado halkaas ma isugu soo urureysaa. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.